السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طاودياش التنال كان كحران وحنمانتا هل كان كقادم دونا أفر قطب وكوزة للدونين هنتيد قلبية دبلشو أمقف إن شاء الله بإذن الله الكريم وآية ضبطا أيها كدها لها نشاد قف أما قلبي يبلشو أما سيوهي لها أيان تاقير يالبض يقوان بوحيني شروطه لوغا بهنا haddaba waxaynu halkan ka qaadan doonaa afar shardi qof kasta oo doonaya inuu hanto bulsho ama qof looga baahan yahay inuu sameeyo afartaa shardi la'aantoodna aanay suurtagal u ahayn boqolkiiba boqolna aan hubo insha allah bismillaahi kariim adna aad igu raaci doonto afartaa shardiga koobaad wuxuu yahay inaad ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abuurtay tahay mid ku xidhan ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku xidhan tahay وأد إلهي تعشهاي نبي محمد عليه أفضل الصلاة والسلام نوحو كفري أد فليسو قاربين أد كربنا أتو كتابك السنة أنا أد متكو سجنتا وهي هدي خالق وكتشعلي هاي خير خلق الله هنا هاي من سنة سكو سجن مخلوق أنت كلو يكو خصبنتا هاي إنك تعلاتو لبا إن أد بالشبه نحن إذا كفت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلامة إسلام قا waayo nabi maxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam wuxuu nebigu inuu gula dardaarmay haddaan doonayno inaan isticlaano inaan dadka dhexdooda salaanta ku fidino salaantu waxaa cilmi nafsi ahaan lagu ogaaday in ay soo jeediso dhammaan dareemaha qofka bini'aadanka uu si fiican hadalkaaga u dhagaysto si fiican ugu fiirsado una dhuuxo hadalkaaga inta kale aad ku bilowday hadalkii aad salaanta ku bilowday waxay salaantu muujisaa inuu qofkani ku qiimeeyo oo qofkan qiimaatiisa kala hadi tusaale ahaan markaad qof aad xiriir la leedahay ku bilowdi salaanta assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh wad ugu duwantahay dhammaan dadka kale oo xiriirada la leeyahay oo dhan waayo si hadalkaaga salaanta aad ku bilowday assalaamu alaykum markuu telefoonka qofka ka qabto assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh way ugu duwantahay ama way ka duwantahay dadka kale hadalladooda iska waranay ma fiican tahay di kale la qiimo maaha qofkii wuxuu hadalladaada dambe u dhageysanayaa si kale sidoo kale wuxuu kaaga sugo baraarugsan buu salaantii ka qaday walaykum salaam warahmatullahi wabarakatuh dhammaan dareemihii qofka waxaad ku guuleysanaysaa inaad soo jeedisid markaad ku salaantid assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh nabigeena maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu lamu dardaarmay wax bila faa'iido aan faa'iido ku jirin saddex inaad ummadda ixtiraamtid ixtiraam u muujisid waad qadarisid waayo qof kastaad ixtiraamtid qadarisid bulshada ka ugu xun ugu liita haddaad ixtiraamtid uu ku ixtiraamaya uu ku qadarinaya taasina waxay ku sahlaysaa in bulshadu ay noqoto mid adiga ku taageersan kuguna xidhan kuna ogol qodobka afraad wuxuu yahay in aad tahay qof naftiisa horumariya tusaale ahaan qof kasta oo dunida doonaya inuu maaragtay la maanayo nolosha la wadaago wuxuu jecel yahay inuu nolosha la wadaago wax kasta waa calaf way qoran yihiin laakiin qof kasta wuxuu jecel yahay inuu helo qof bulshada meel sare kaga jira meel sare kaga jiridaan sheegaya maaha hanti iyo lacag sumcad ahaan iyo magac ahaan iyo ixtiraam ahaan iyo qof bulshadu jeceshahay iyo qof bulshadu ogoshahay inuu nolosha la wadaago qof kasta ayaa jecel haddaba wiilahow ama gabadhahow haddii aad doonaysid inaad qalbiga qof hanatid ama bulsho hanatid horumari naftaada in ka badan intaad qofkan qalbigiisa doonaysid ku dadaalaysid inaad hanatid in laba jibaarkeed ka badan ku dadaal naftaada inaad horumariso waayo horumarkii naftaada iyo meel sarageynta naftaada aad horumaraysaa waxay kugu guuleynaysaa ama kugu sahlaysaa inaad si fudud dadka qalbiyadooda aad ku hanan kartid laakiin dadka inta badani waxay wax badan ku tusaale ahaan maanta inaad qof hadallo waan ku jecelahay waan ku doonayaa waan ku rabaa sidan baan ku ahay sidan kale aan ahay laakiin aad naftaadii tahay qof ilowsan horumarinin intaasoo sannadood intaasoo bilood aan wax isbedela noloshiisii ku samay qof kasta inuu kaa tago ama kaa jeesto ama aad hadalladaada ku kasban kari weydo ayay sababaysaa waa inaad tahay bil kasta qof noloshiisa wax badan iska bedelaan qof update maalin kasta noloshiisa ku samaynaya horumarinaya wax badan ka bedelaya waayo noloshaada markaad wax badan ka bedeliso horumariso cid walba iyadaa isku dayaysa hal qof baad adigu raadinaysa laakiin boqolaal qof ayaad arki doontaa isaga ka wanaagsan qofkanba ka sii wanaagsan iyagoo doonaya inay adiga noloshaada helaan oo adiga ay ku raadiyaan marka intaad naftaada maaragtay ilaawi lahayd aad qof kale raadin lahayd noloshiisa hanashadiisa wax badan inaad adigu noloshaada hanatid harumarisid hagaajisid naftaada la saaxiibtid
waad maalin kasta tiraahday halkan shalay taagnaa mise horaan uga dhaqaaqay taasi waxay ku sahlaysaa inaad qalbiyada qofka bini'aadanka ah hanatid ama qulubta ummada aad hanatid wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu haddaad nagu cusub tahay janalka subscribe saar haddaad horey noola socotayna liketa iyo sheerta iyo commentiga asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu